هل مديك فيلم ميسان أو يك فيلم ميسان عدالة دخو يك فيلم ميسان أنا قلنا رجعين ما يو إن عدالة دخو كل عدونه أما عدالة دخو سمين دونه خلافنا يك فيلم ميسان لا بد يك فيلم ميسان وحاله حل بعد قاضي حل كات قاضي وحل عجائبة وحل أنت بدن كوع عن إشوتشيد ينصيحه أعيا تنسول وين محمد حسن شامع وحاضي قبل كنكسو شقيه وحبضان كنكسو شقيه وحساكا مقالة براحل كاللوغو كالوريتشي قدامية كحيقان كي هوري قبل كالتقدر محمد شامع حاضي يقداميها عصوب اردوان لصو مقعابي قبل كالتقدر محمد نور عبد عبد الله مناسبات كوبان الله قبطي حل وريتشي تلبدا مسؤول واحا قبتوغها مامولك قبل كالتقدر كاتي مدى برعو اسو دوويال مدح داقاميد هوين ايا مودان كالي ugu horeen qaar ka mid ah madaxda qabeedka gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay barasaabka xigeenkii hore iyagoo soo dhaweeyay barasaabka cusub ee dhawaan loo soo magacaabay gobolka Togdheer waxaanay ballan qaadeen in la shaqeynayaan xoday ayaan si gooniya aan u sakoodeeya xoday wuxuu ahaa nin yaqaana dhaqanka yaqaana wuxuu ahaa nin siyaasadda bartay oo imka ilaa maayir ku xigeen ilaa barasaabka xigeen ahaa imika inuu sare uga baxo ama wasiir noqdo ama barasaab baan doonaynaa waxaan kala soo dhaweynayaa inanka isna loo dhiibay jagadii loo dhiibay aad iyo aad iyo aad baan isagana u soo dhaweynayaa waxaan soo dhaweynayaa barasaab ku xigeenka cusub baan soo dhaweynayaa waxaan leeyahay ku soo dhawow gudoomiyihii gudoomiye ku xigeenkii hore ee meesha ka baxay isaga waan u sii ducaynaya waxaan leeyahay kamaan aan aban intii aad meesha joogtay halkan meel kaaga wacan lahaa ku geeyay xigeenka cusub aan la dardaarmaya maxamed nuur waxaan leeyahay xil baad qaaday xilka aad qaaday waa xil cajaayib ah waa xil inta badan ku wacan isujiid iyo nasiixo iyo u dhibrin wax ku wad sagootinaynaa aan u duceynaynaa meel qeyr qabtay aan la geeyo waxaan u duceynaa barasaab ku xigeenkii hore waxaan soo dhaweynaynaa barasaab ku xigeenka cusub waalana soo dhawow gobolka Togdheer ku soo dhawow gudoomiye ku xigeenkii hore ee gobolka Togdheer de wuxuu ahaa nin de soo shaqeeyay oo odaya ka inanka cusubna inana fogo iyo gudbarisaabka waxaanu leenahay de la shaqee waa idin hambalyeynayna Muhammad Xasan Xoday oo experience ahaa oo gobolka aqoon badan u lahaa oo reeraha aad u kala yaqiinay oo caawin ninkan hawl la soo xulaya gurigiisa garanayay oo ninka kiiska lagu leeyahay oo leeyahay bilba kiiska lagu leeyahay waxa weeye halkiisa ugu tagayaan garanaynay ilaahay meel ka khayr badan ku geeyo madax hore u sii dalac ciidanka cusub waxa weeye dowlad sanka u joognayna aan yaa dan soo dhaweyna ba gudoomiye ku xigeenka cusub maxamed xasan shaamac wuxuu haawday gobolkan ka soo shaqeeyay wax badan ka soo shaqeeyay muddo 10 sano ah dalkan iyo degmadan u shaqeeyay insha Allah taala si wanaagsan uga shaqeeyay insha Allah gudoomiye cusubna waxa leeyahay ilaahay xilka ha kugu asturo ilaahayna ku fudeyo gudoomiye ku xigeenkii hore anigu aqoon baan u leeyahay maro ka shaqeynayay oo ahaa gudoomiye ku xigeenka degmada iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka labadaba waxaan kugu dacaynaynaa gudoomiye halka iyo meel ka sareysay in ilaahay kugu asturo gudoomiye ku xigeenka cusub insha Allah biidni Allah al-Karim kullana dhalinyaro aqoon yahana ba tahay marka waxaan ilaahay kaaga barayaynaa xilka sa gobolka mas'uuliyadda in ilaahay ku fududeeyo gudoomiye ku xigeenkana cusubna waan soo dhaweynaynaa kullay waan ninku wanaagsan xagga maartay dhexgalka bulshada iyo xiriirka waxaan rajaynaynaa inuu maartay si waxaan u shaqeyn doonto waxaan leenahay ilaahay kula qabto marka walaal waxa kugu la dardaarmaya booska joogto haykalkiisa yeelo muxuu hayay dhalinyarnimadu waxay leedahay awood badan oo muxuu hayay ku dhirasho badan oo ku dhac badan oo isdowladeen badan bay leedahay marka taa inaad hoos u dhigto barashaab dhalinyara oo wax maqal badan oo muxuu hayay horumarka jecel uu kula shaqeynaya marka inaad wanaagaayo wacnaanta ku wado halkan ka sagootiina gudoomiye ku xigeenkii hore Maxamed Xasan Jaamac Xuday waa oday ruucadaaya muddo badan qaranka uu soo shaqeynayay gudoomiye ku xigeenka cusub waa soo dhaweynaynaa barasaab ku xigeenkii hore gobolka Togdheer iyo barasaab ku xigeenka cusub ee dhawaan loo soo magacaabay gobolka Togdheer ayaa waxay si wada jir ugu mahadnaqeen bulshada gobolka Togdheer labaad waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadceliyo dadweynahayga aan jecelahay ee gobolka Togdheer muddo 12 sanood iyo barka aan la soo shaqeynayay mar aan degmada joogay iyo mar aan gobolka joogay ba aad iyo aad iyo aad baan niyad wanaagsan iyo kalsooni iyo farxad weyn ay ii tahay maanta inaan ka mahadnaqo 12 sanood iyo barkaas sida qiimaha leh aanoo garab taagnaydeen aniga iyo kolba halkii aan ka shaqeynayay hadday degmada ahayd iyo hadday gobolka ahayd waa nin ka soo bixi kara oo dhaqankeeda iyo taladeedaba leh
isagana aad iyo aad baan in isu garab taagayaa waxa laaro wixii aad u baahato gudoomiye ku xigeen diyaar baan ku ahay habeen iyo maalin ba tala iyo tusaale ba aad baan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka waxaan mahadnaqayaa cid kasto oo xafladda soo agaasintay shaqaalaha gobolka waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi oo fursadii siiyay inaan xilkan qabto ama umadeeda u shaqeeyo hal mid iga filimaysan cadaalad darro iga filimaysan aniguna rajayn maayo inaan cadaalad darro ku dhici doono ama cadaalad darro sameyn doono khilaafna iga filimaysan labadaba iga filimaysan weyn wada shaqeyn doona waxa ku wada shaqeyn doona horumar waara iyo meel wanaagsan oo gaarsiino gobolkeena gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo ayaa soo dhaweeyay barasaab ku xigeenka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer isagoo sheegay inuu yahay nin dhalinyaro oo aqoon ahaan dhisan barasaab ku xigeenkii hore gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo ahaa barasaab ku xigeenkii hore oo maanta halkan xilka ku wareejinaya iyo barasaab ku xigeenka cusub ee Maxamed Nuur Cabdi oo isagana soo dhaweeyay midneena sagooteeno runtii anigu ku hadlaya afka maamulka degmada waxaan halkan ku sagootiyeenaa ugu ducaynaynaa ruug cadaar runtii gobolka Togdheer taariikh badan iyo waxqabad badan iyo waayo aragnimo badan baa u leh Maxamed Xasan gudoomiye ku xigeenka cusub runtii waxaan ahay shakhsiyaadka runtii ugu aqoonta badan ee muddadii u dambeeyayna runtii ay wada shaqeynayeen ninkan Maxamed Nuur Cabdi wuxuu isaguna ahaa shaqaalahayaga ama tiimkayga dawladda hoose rag ugu aktifsan ee waliba department-ka disaster-ka loo yaqaano ama DRM-ka loo yaqaano ee noo qaabilsana marka runtii waa nin aad iyo aad isaguna u dulqaad badan ixtiraam badan isku dad wadle runtii waxa leeyahay Maxamed mas'uuliyad culus ba runtii oo tiyaad haysay ama maanta ka culus ba runtii ku fuushay ina maanta xilkii u kala wareejino gudoomiye ku xigeenkii hore Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo gudoomiye ku xigeenka cusub Maxamed Nuur Cabdi markii hore Ilaahay baa mahadle waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markii hore waxaan sagootiyay saaxiibkay Maxamed meel ka sareysa Ilaahay ku geeyo sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa oo balan qaadaya si wanaagsan loo shaqeeyo si wanaagsan inaad u tababaro intaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan balan qaadaya Maxamedow sidii oo kale ilaa tababaray inaan adigana ku tababaro hadii Ilaahay ka dhigo Maxamed wuu iska tababarnaa laakiin heer degmo aha heer gobol baa ku tababaray waa ka maanta iyo maxay tahay sida wanaagsan runtii loogu sheegayo Axmed Maxamed Ibraahim Boqore CBA TV Burco Wafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo bixi kartid. Wafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Wafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.